xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah danjire maxamed cali nuur xaaji ayaa ka guddoomay jeeg ay ku qoran tahay $100,000 jamaal axmed oo ah sargaal sare oo isku xidha xafiiska iigaad ee muqdisho iyadoo oo kaalmadaasi lacageed ay tahay hindise isku duubni oo ka timid shaqaalaha urur goboleedkaasi oo ay ku garab istaagayeen jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dagaalkeeda ka dhanka ah coronavirus oo loo soo gaabiyo magiciisa COVID-19 iigaad waxa ay ka soo ururisay $700,000 oo tabaruucaad maaliyadeed ah 430 shaqaale oo uga howlgala dhammaan burugyaheeda shaqo ee guud ahaanba gobolka. Tani waxa ay tilmaam u tahay u diyaargarowga ka qayb qaadashada dadaalada lagu bixinayo bidqabka iyo ilaalinta muwaadiniinta iigaada xanuunka coronavirus iyo muujinta taageero garab istaaga u ah waddamada gobolka iyadoo oo lacagta loo kala qaybiyey dhammaanba xubnaha ururka si siman. 3 Abriil, wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inay diiwaangelisay 2 xaaladood oo cusub oo ah bukaanno la dhiban xanuunka coronavirus, taasi oo sare u qaaday tirada guud gaadhsiisayna 7 bukaan, iyada oo mid ka mid ah bukaanadaasi uu ka soo kabtay xanuunka coronavirus waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbayaha badda AS24.